waan jecel dhegeystayaal intaasina waxa aynoo ugu dhammaaday aayadihii qur-aanka kariimka ahaa halka aydin kula socoteenna waa raadio xurriyo codka shacabka ogaadeenaya waa tahay dhegeystayaal haatana waxaad ku soo dhawaataan warbixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray wariye maxamuud sheekh cali bixiyey tacadiyo kala duwan ay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodu kula kaceen dad shacab aan waxba galabsan dadkan shacabka ayay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kuwa dhaarankooa waxay u geysteen tacadiyo isugu jira xil iyo jirdil waxaana la sheegay in barakaysan adeegayaashooda ay nabadgelyeen tacadiyada ka dhanka dadka shacabka aan waxba galabsan xariga dhaca iyo boobka ayaa ogaadeen iyo waxay ka noqdeen wax joogta mana jiro ilaa iyo hadda cid ka hadlaysa tacadiyada baahsan ee lagu hayo shacabka baadiiniya iyadoo toddobaadkii hore ay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ay warbixin ka soo saartay xasuuqa ka socda gobolka Oromiya taasi oo sheegtay in maleeshiyaadka dabaqoodhiga ee wayaan uu ka samaystay ogaadiiniya la kala diro kuwaasi oo sheegtay inay dhibaatooyin xooggan u geystaan dadka shacabka ee Oromiya gaar ahaan kuwa degan xuduudda u dhexaysa labada qowmiyadood magaalada